maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtheyn ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay xukun maxkamadeed oo dhibana ee ka tahay Farxiye Maxamed Aadan oo odageedu u geystay tacadi ka dhanaa bini'aadanimada. Xukunkan maxkamadda ayaa maanta waxaa goobjoog ahaa taliyaha saliga booliiska degmada Buurtheyn ee dhamme Jaamac Maxamed Warsame iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xeeraaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtheyn ee Cusmaan Maxamuud Maxamed ayaa dhankiisa eedeysan Cali Xabiib Maxamed oo 36 sano jira ku soo eedeeyey eedaha loo haysto, taasoo uu ka jeediyey koor xukunkii maanta. Eedeysanahan oo magaciisa la yiraahdo Cali Xabiib Maxamed, 36 jir, ina Garad Axmed ku dhashay gaalkacyo degan Buurtheyn, waxaa dhibana ah magaca dhibanaha Farxiyo Maxamed Aadan, 37 jir ah, ina shukri khaliif ku dhalatay xamar degan Buurtheyn sanaha waxaa la soo xiray 19-kii bishii 2021 kadib markii ay soo dacweysay gabadha magaceedu kor ku xusan dhibana kor magaceedu ku xusan yahay. Sanuhu wuxuu ku xadgudbay sharafta dhibanada wuxuuna ka faafiyey fiidiyo ay isku qarsadeen dabadeed markuu furay isagoo ku xumaynaya wuxuu soo dhigay baraha bulshada bannaanka fiidiyowgii ay horay isugu qarsadeen. Eedeysanuhu wuxuu wax u dhimay gabadha sharafteeda. Eedeysanuhu wuxuu u gafay dhaqanka suuban iyo anshaxa Islaamka iyo akhlaaqda. Eedeysane Cali Xabiib Maxamed lagu xukumo 2 sano oo xarig ah iyo ganaax u dhigma $5,000. Dhegeysi kadib waxaa xukunka gabagabadiisa ku dhawaaqay qaaliga maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtheyn ee gobolka Nugaal, Sheikh Maxamuud Axmed Jaama, kaasoo ku xukumay eedeysane Cali $3,000 iyo 2 sano oo xariga. Waxaa la horkeenay maxkamadda Cali Xabiib Maxamed, 36 jir ah, ina Garaad Axmed ku dhashay kaalkacyo degan degmada Buurtheyn, dhibane Farxiyo Maxamed Aadan oo ayana dhibana. Maxkamaddu markay aragtay eeda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay dhammaan warqadaha ku jira faylka, maxkamaddu markay aragtay dhageysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragta garwaaqsatay dhibaatada uu geystay dhibane Farxiyo oo ah inuu faafiyey sawirro ay qaawan iyadoo weliba ahayd xaaskiisa, maxkamaddu markay aragtay fiirisay shareecada Islaamka, xukunka maxkamadda, maxkamaddu iyadoo raacaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waddanka u yaalla, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $3,000. Qodobka loo gafay waa 403 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo aayadda 19-aad ee suuratu Nuur, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, kuwa jecel inay faaxishadu ku faafto mu'miniinta adduunkana ciqaab bay leeyihiin aakhirana ciqaab bay leeyihiin, iyo kullu muslim cala almuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu, muslim kasta muslim kale xaraam waxaa ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inuu ku xadgudbo. Iyo xadiiska nebigu ahaa ya macshara man aslama bilisaanihi, dadka carabka ka rumeeyey, walam yufdil iimaanu ilaa qalbihi, aan qalbiga ka iimaankoodu uusan gelinow, laa tu'du almuslimiina, ha dhibinina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha raacinina. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtheyn. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.